golaha shacabka Puntland ayaa maanta magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ku ansixiyay 4 degmo oo cusub oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Degmooyinkan ayaa waxa ay kala yihiin Shaxda, Xumbeys, Dhundhub iyo Buur Saalax. Degmooyinka cusub ayaa waxa u codeeyay 39 xildhibaan, waxaa ka aamusay 4 xildhibaan halka hal xildhibaanna uu ka soo horjeestay. Madasha golaha shacabka ayaa waxaa soo xaadiray 44 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa ku dhawaaqay ansixinta degmooyinkan cusub. Waxaa golaha wakiiladu waxay fadhigoodii 17-aad kal fadhigii 39-aad ku ansixiyeen 4 degmo oo cusub oo ku soo biiray kuwii hore, kuwaas oo kale ah Xumbeys, Dhundhub, Buur Saalax iyo Shaxda. Waxay ku meelmariyeen 39 cod oo ansixiyey, hal diiday iyo 4 ka aamusay iyo anigoo aan codayn. Sidaa waxaa ku ansaxay 4 degmo oo cusub oo ku biiraya degmooyinkii hore Puntland, kuwaasoo aan rajaynayo inay horumar iyo wanaag ka taraan degamada qaatay degmooyinka degmanimada. Waxaan rajaynayaa wasaaradda arrimaha guduhu inay si fiican u kontaroosho degmooyinka oo ay dhacdo kuwa degmanimada lagalaga noqdo iyo kuwa la yiraahdo way ka soo baxeen waajibaadkay lahaayeen. Sidaasaan idinku wargelinaynaa 4 degmo oo 4 degmo cusub. Degmooyinkan cusub ee maanta ansixiyeen golaha shacabka ee Puntland ayaa waxay qayb ka noqon doonaan degmooyinkii hore ee Puntland. Sharaaca Yaasin, Sharaaca Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Garoowe.